daawadayaal waxaynu ognahay dalka Giriiggu inuu ahaa kii ugu horreeyay boqortooyada Cismaaniyiintu gacanta ku dhigto. Inkastoo xilli dambe gobonnimadoodu ay ku guulaysteen inay helaan dadka Giriigga ah, haddana weli kama aanay dhammaan cugdada ay u qabaan dadka Turkiga ah iyo guud ahaan Islaamkaba. Xilligii uu dhammaaday dagaalweynihii koowaad ee adduunkana dowladda Giriiggu waxay ka faa'iiday Turkigu inuu ahaa mid ka mid ah dalalkii dagaalka ku jabay. Dowladaha reer galbeedkana waxay magaalada Lusaan ee dalka Switzerland kaga saxiixeen dowladda Turkiga heshiis duulinimo ah oo 100 sannadood soconayay, kaasoo u diidayay dowladda Turkigu inay saameyn ku yeelato adduunka. Heshiiska waxaa ka qayb ahaa in dowladda Giriiggu ay yeelan doonto jasiirado badan oo ku teersan dalka Turkiga ilaa iyo maantana ay haysato. Waxyaabahaas oo dhammina waa waxyaabaha ugu waaweyn ay labadan dowladood isku hayaan. Sidoo kale labadan dowladood waxay isku hayaan jasiiradda Qubrus ay wada degan yihiin dad Giriiga iyo kuwa Turkiyihii. dowladda Turkiga madaxweyne walba oo qabsaday iyo dadkiisuba waxay ahaayeen kuwo sugayay 100 sannadood iyo xilliga uu dhammaado. Sanadka 2023 waxa uu ahaa sanadkii uu heshiiskaasu dhammaaday. Dadyowga Turkidana waxay filayeen inay horumar weyn gaari doonaan. Giriigga iyo Turkigu waa kuwo isku haya wax walba ay laba dowladood isku qabtaan, haddii ay noqon lahaayeen soodin dhuleed, cirka iyo maamulkiisa, khayraadka ku jira badaha, iyo wax kastoo ay isku qaban karaan laba dowladood. Arrimahaasuna waa kuwo labada dowladoodba hoos u dhac weyn ku keena, maadaama aynu ognahay xiriirka caalamiga ah dowladaha horumarka ka gaara inay yihiin kuwa markooda hore xalliya khilaafaadka u dhexeeya iyaga iyo derisyadooda. Haddii aynu nidhaahno booqashada Erdogan ku tegay dalka Giriigga waa mid uu ku doonayay inuu khilaafka ku dhammeeyo, khilaafkaasu ma ahan mid sidaa ku gebagaboobaya. Waxaynu ognahay dowladda Giriiggu inaanay marnaba ogolaan doonin jasiiradaha ay ka haysato Turkiga inay u gacangeliso. Sidoo kale dowladdaasu waa mid aan ka tanaasulayn khayraadka ceegaaga badaha Mediterranean-ka ah oo ay dowladda Turkigu doonayso inay iyaduna ka faa'iidaysato. Weliba waa dowladda Giriiggu garab ka haysataa gebi ahaanba dalalka reer galbeedka ah. waa dowladda yar ee Giriiggu awooddeeda tustay dalka Turkiga iyo madaxweyne Erdogan iyo siyaasaddiisa arrimaha dibadda, kuna guulaysatay inay ku qanciso dowladda Maraykanka inaanay ka iibin diyaarado dagaal dalka Turkiga. Sidoo kale waa dowladda Giriiggu door weyn ka ciyaartay inaanay dalalka reer galbeedka wax antigashiyo toosa ku samayn dalka Turkiga 2 sannadood oo u dambeysay. waa dowladda Giriiggu iyadu safafka hore kaga jirta dowladaha la dagaalama dalka Turkiga markay noqoto dhaqaalaha, haddii ugu horaan ka shaqeeya sidii ay lacagta Turkiga hoos ugu dhici lahayd. waa dowladda ugu horreysa markay noqoto dacaayadaynta dalka Turkiga, dadyowga dalxiiskaana ku wargelisa had iyo gooraale inaan dalka la booqan karin leysna ku hadlayn karin. Isagoo intaasoo dhan wada og, madaxweyne Erdogan waa mid haatan booqday magaalada Athens lana kulmay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dalka Giriigga. dowladda Giriiggu had iyo gooraale waxay sheegtay inay iyadu dhankeeda diyaar u tahay inay dhammayso khilaafka kala dhexeeya dalka Turkiga, balse khilaafkaasu ma ahan mid ay daacad ka tahay inuu dhammaado. madaxweyne Erdogan 5 sannadood oo u dambeysay saameyntii uu adduunka ku lahaa waxay noqotay mid u goyn weyday iska daa wax kale diyaaradaha ciidamadiisa cirku ku dagaalamaan.